aniga aadan u fiiriyay research badan ku suubiyay shabaab wuxuu u baahan yahay in la fiiriyo bas maanta waa maalintii shabaab uu tagi lahaa marka anaga yuusan ugu harine saan ku tagsiin lahayn aan ka shaqeynay leeyahay waxaa jira muddana soo socday ilaa iyo 8 bilood 9 bilood ah dagaal la dagaalanka argagixisada shabaab leeyahay shabaab sa ogtihiin dhibaatada ugu badan horta Soomaaliya oo dhan bay dhibaato ku hayaan gaar ahaan dadka ay dhibaatada ku hayaan waa dadka degan koonfurta Soomaaliya oo ugu horeeyso koonfur galbeed oo kala go'doomisay oo jidka u istaagtay ay cunqabateen ku sameysay oo caruurta ka wateen oo waalidiinta ka wateen oo naxariis darro ula dhaqmayaan habeen iyo maalin dhibaateynayaan waa loo soo jeestay waa la go'aansaday dowladda federaalka in lala dagaalamo shabaab baaqi madaxweynuhu ahaa iyada oo maanta munaasabadda jirto darteed looga faa'iideysanaa waxaa la rabaa maamulada iyo degmooyinka in qof kasta shacab iyo ciidanba la diyaar garoobo loo diyaar garoobo culayskan iyo imtixaankan ummadda uu ku hayo shabaab sidii la isaga qaadi lahaa mas-uuliyadda anagayna saaranta cid kale kor nooga imaanaysa male nin walbo oo degmo joogo degmadiisii inuu abaabul galo odayaasha dhaqanka u yeero dhallinyarada u yeero haweenka u yeero dadka tuulooyinka jooga la shiro wacyigelin la suubiyo maanta waa maalintii shabaab uu tagi lahaa marka anaga yuusan ugu harine saan ku tagsiin lahayn aan ka shaqeynay leeyahay gobollada kale oo dhan gabagabu ka yahay waxaan sugeynaa qorshihii ay u sameysay dowladda oo labada fays ahaa annaga fays 2 yaa koonfurta loogu talagalay gaar ahaan koonfur galbeed hadduuna bilaabinayaa heshiis caalamihi uu ahaa annagana diyaarannahay inaan diyaar garowna nagala rabaa degmo kasto inay diyaar garowda laga rabaa degmada ugu shisheyso iyo tan ugu fog labadaba inay diyaar garoobo eel berdana laga diyaar garoobo paraawana laga diyaar garoobo loo diyaar garoobo inaysan meelna ku fakanin meelna aysan ka baxsanin shacabka la wacyigeliyo shaqadaas haddii ciidan la samayn lahaa haddii dad la abaabuli lahaa haddii dad la wacyigelin lahaa intay mas-uuliyadeed adinka idin saarantahay waajibaadkaas waana sugayaa markii howlgalladaas ay bilowdaan mashruucii waxaa daba socdo stabilizationka oo diyaar noo ah oo hay-adihii iyo dowladda federaalka nagala shaqeyn lahaana ay diyaar yihiin si dadka meelaha la qabto iyo meelaha la tago aysan u saameynin dhibaatada oo isla markiiba loo daboolo baahidii jirtay iyo adeegyadii bulshada loo gaarsiiyo amnigooda loo sugo loo heshiisiiyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo maamulkii iyo garsoorkii iyo sharciyadihii iyo booliskii kulli loo geeyo wixii ay u baahnaayeen oo mashaariic ahna la fuliyo diyaar yihiin ayagana waxay ka rabaan inaad aad soo dhaweysaan ood la shaqeysaan oo meel kastoo aad tagtaan iyo tuulo kastoo la qabtaba ay yimaadaan lana gaarsiiyo adeegyadii ayaga ahaa oo aheedii ay waday la gaarsiiyo ayagana diyaar inoo yihiin laakiin waxaa la rabaa nin guntan baa loo gargaaraa nimaan guntanayn cid u gargaaraysa male nin jiifo nin inta soo jiifo soo kaciyo gurigiisa u xaaqaayo u qurxinayo u suubinayo male adaa la rabaa gurigaada inaad suubsatid markii lagu arko inaad adiga diyaar tahay oo guntan tahay oo gargaar u baahan tahay yaa lagu gargaaraa laakiinse adigiiba haddaadan gargaar rabin oo dhibaatada aad rabtid oo inaad ku jirta aad rabtid cid kaa saari karta male wax kastoo la suubi adaaba rabtidba wixii baa qarsanaysaa adaa badbaadinayo adaa baqdin ku jiro maanta waa la gudbay maalintii la isdhahayo shabaaba hadhow dhibaateynayo hadeertaan yaanan taabanin waa la soo mooday
واحد يبعته دمن أو سوبين لها أو دمن مجرت وحي وضد كان كسوبين لها وسوبي وحري ماله مرك واحد سببه أو أد أسي هاي ستة مجرت وحالي لها دقنته واحد يعني لقاعد درين يعني لقاعد درين درت هذي ودقالم ويسابه لي لها تقول أما لقاعد درا درت هذي ودقالم ويسابه هذي دقالم تدرنين إسكندر فيري أتكاتابو يا بصورة قلة marka waxa wax la isaga sii darayo dambool isku soo bil haabo majiraan marka cidna oga dareysa malaha maanta maalin uu ka tabariir yahay male hal qofna ma aha Soomaali oo dhan iyo caalamkii la jira hal mar la soo aaday wax walba xunna waqti leeyahay waa dhamaanayaan ma joogaan waqtiga ay dhamaanayeen la jooga ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogtana ninkii u gabiye karo كي عاي كرو كي هباري كرو كي لا دغالمي كرو كي سو شيغي كرو كي كي لا دغماي شيغايو كي خيرايو كي قبانايو انت بو نين ولبا واجبات كي سو كقات نيمبا تبرو لي ابوانا جوغو واجب كودو وها واي وا او غيرارايان وا او غبيايان وا او هيسايان وا عينايان وحمانتودي كو شيغايان علماء جوغتو بين اني بين شيغايان وا وها اي شيغايان aysan diin ahayn ay tahay dulmi iyo maxay ahayd ay qawaarij ayhiin yey sheegayaan dad kale waayeelaha waaweyn oo ay dhibaateeyeen oo ilmahooda dileen oo adduun aakhirba beeliyeen oo ay deegaankooda ka soo baray kiciyana joogta aygan ilaahay bay u baryayaan waa habaarayaan dhalinyara joogta qoryahooday qaadanayaan waa la dagaalamayaan maamulkana waxaa laga rabaa inuu asagana waajibkiisa qaato dadkiisa uu abaabulo uu yiraahdo saaka xaqeeg baryeen halkaas hebel hebel hal loodir hal daba taagnaado hal ogaado hadii marka intaas sidaas oo isku xiran oo minnimada ah oo wada jirka ah aanan looga howlgelin wili sidii baa lahana maanta maalin ka saalan yiin male aniga aadan u fiiriyay research badan ku suubiyay shabaab wuxuu u baahan yahay إلا فيري بس ولو فيري لا نهاي بل كان فيرين إنا عندها كرة أوقات نو أن فيرين هرت أن ورئيسنا دت كان أن كب لقب قايل لأدي لأيه هل كان هذا كب حساك ونحضر هذا هل قف شباب أم أركيس أكو جو جناي بقول إيش ديت كيلومتر واي مجرت سأو سعتي واتي سأ هدا أركت الشباب سماه مين أميل قليا كوقر حيث بس حال قفو قريه استدار كيسين مال محايا لولكين واوي هاي ايغانا ميلها سيكو قبناين تولك استميد كوبا لديقاي هاو يرلوا تميد وميل كرو فوقي واردي او جران مركي المغلقون ميل هبلا العادة يالاي وحيساقي لدع السناين افرت بين برجه سو ارداي سو ارداي سو ارداي قيلدان تنبق مجريسي وحسو قيلدان سناي kaas markuu soo orday waxaa la raa meesh uu ka soo orday in lagu galo kan qeyl dhaaminayo intuu soo gaarin kan la galaal raba nin walba meeshiisa lagu galo waxa in la bartaal raba xigmadooda iyo dagaalkoodii taatiigooda wax walba barashay u baahan yihiin waa baranay wax noogu dhiman malahan qiyaanada iyo dhagartiisana waa qarxas bas minadoo meel la geliyay anigu yaro maskiin oo la soo lugooyay dadkii in la cabsi geliyo qofkoo la dhibaateeyo la dilo adkaysi la'aan intaas waa inta dadkaysi ciidan hadii la yiraahdo waa laga ciidan badan yahay tababar hadii la yiraahdo waa laga tababar badan yahay xoolo hadii la yiraahdo waa laga xoolo badan yahay naxariis hadii la yiraahdo waa laga naxariis badan yahay dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf baan dadka ku ilaalinaynaa waxay shacabka ku suubinayaan miyaa lagu suubin karaa anagana dowlad baan ahay ayagana shufta waa in inta jidka la istaago dad masaakiina raashinkoodii xoolahooda la qaato la gubo ama la dhaco ama qof bini'aadana la canshuuro dowladnimada kama suurtoobeys adduunya aakhirab waa nala wareysanaya ma suubin karna waxay suubinayaan laakiin waxaan suubin karnaa inaan dadka ka qabanno waajibkana saaran taas waay waxa dadka iyo dalka ka mas-uulka ahna waa dowladda ayaga maaha ayaga waa shufto waa qaadicu dariiq jidkay taagan yihiin waxyaalihii ilaahay loogu dhawaanayay way in lala dagaalo ummada ay dhibaateen ay laga fujiyo
أنا مرك واجب كنا سارة وحواي إنن ومدان مسؤول كأن كنا هاي ونودارنا إلى يهرتيسة أن استغنوا سيدي أمني ينبت ينولل بأيكو اللي هاي